Kuxuhiyeenka guddi hoosaadka howlaha guud iyo horumarinta wadooyinka ee golaha wakiilada Soomaaliland Naasir Xaaji Cali Shir ayaa qayb ka mid ah warfadeenka maanta la hadlay. Waxa uu sheegay in aan wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi aanu xaq u lahayn inuu bulshada ku soo rogo cashuur iyo weliba takaaliif ku aadan bilyar nambarada gaadiidka, isla markaasina uu sheegay inay xaq u leeyihiin mudanayaasha xeer dejinta ee golaha wakiilada Soomaaliland. isagoo hadalkiisa si wata, Naasir Xaaji Cali Shir waxa uu hambalyeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Soomaaliland uu soo celiyay hantida maguurtada ah ay dowladdu leedahay. Naasir Xaaji Cali Shir oo hadalkiisa si wata ayaa wuxuu dhanka kale u taageeray horumarinta iyo weliba beddelidda bilyar nambarada gaadiidka Soomaaliland si ay ula jaanqaadaan bilyar nambarada caalamka. Naasir Cali Shir oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: haddaan u imaado qodobka runtii war-saxaafeedkaygan guddido oo maanta runtii uu daaran yahay waxa weeye arrinta taarikada ama plate numberska iminka runtii hawshooda ay socoto. Ka guddi ahaan waan soo dhoweynaa waa tallaabo fiican in la casriyeeyo taarikada baabuurta oo at least lagu soo dhowaado inaan adduunka la jaanqaadno. isla markaan nambarka faraha badan ee maalin maanta ka dambeeya sii kordhaya ee ishu aanay wada qaban karayna. Haddaad aada u dhigato qodobka 14aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland faqradiisa 1-2 waxay si cad u sheegaysaa cidda iskale waajibaadka. Waxay odhanaysaa faqradda 1 waajibinta cashuuraha iyo wixii takaaliif ah waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxadda bulshada. waxaa tuma kale eegaya ummaddu waxaan ma qaadi karaysaa, ma miyay ku culus tahay mise ku fudahay? saas darteed cashuur ama takaaliif aan xeerjideyn lama qaadi karo. talabaad oo fakrada laba hadaan taabto oo si cad iyadu taamasa haddii xero la sameeyey oo la rabo in wax ka bedel lagu sameeyo xeerji waxa lagu soo celiya golaha isaga ayaa mar ansixnaya. fakrada waxaa wanaagsan urinta iyo dhaafidda iyo wax ka bedelka cashuuraha iyo wixii takaaliif ah ee kale xeer ee jidaynaya. mar allaalay marka isbedel wax ka bedel sameynayo haddana xeer abaabaa dub loogu soo noqonaya oo gaal loo keenaya. waxaa kaloo aan doonay inaan taabto qodobka 4-iyo-kontonaad ee dastuurka Soomaaliland faqradiisa 1aad waxay odhanaysaa awoodda xeer dejinta ee golaha waa in ay gaarsiisnaataa arrimaha maaliyadda ee soo socda. waxa weeye faqradda 1aad jidaynta cashuuraha iyo takaaliifta iyo tallaabooyinka kale ee kor loogu qaadayo dakhliga waxa iskale xajiida. halkaa markaan doonaya waxaan marka ka caddaynaya markaa wasiirka maaliyaddu waxaan kala nahay waxa loo yaqaano fulinta iyo xajiida shaqo kuma laha. waxa isaga uu iska leeyahayna maaha in uu ummadda takaalif isagu leeyahay ku soo qodobadii barbaahid ka sidayna waxba kama jiraan. waxaa iska leh takaalifta inay ansixiyaan baarlamaanka. haddaan taag wliba hawo ka soo maro waxaan kale oo runtii aan halkan ka codsanayna ka guud ahaan oo mar hore wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka hore soo qaaday inay iminka gacanta ku hayaan oo ay doonayaan inay la soo noqdaan liisamadii baabuurta iyo taarikada baabuurta oo marka hore baraati la bixiyey. waxaan doonaynaa ka guddi ahaan inaan halkan ka hambalyeyno wasiirka howlaha guud oo runtii tallaabo geesinimo leh oo ku dhiirigelinayno inay u dhammaystiro qaaday oo ah in la diiwaan geliyo hantida qaranka. Cali Cabdi, Jaamacada Qamacir, Telefishinka Badda Cas, Hargeysa.